intii wanaagsan saaxiibey halkuun soo dhawaada barnaamijkeenni caawi ciyaaraha maxaa ka cusub. Marka koowaad waxaan ku bilaaban doonaa kooxda Paris Saint Germain ee ku guuleystay tartanka loo yaqaano French Super Cup kadib markii naadiga Rennes ee 2-1 kaga qaadeen ciyaar dabcan Paris Saint Germain ay kasoo kabteen gool looga hormaray kana dhacday gudaha China. Waxayna dabcan kaga mahad celinayaa guusha ay gaareen Kylian Mbappe iyo sidoo kale ninka lagu magacaabo Angel Di Maria oo dhaliyay free kick ama laad xor aad iyo aad u qurux badan. Paris Saint Germain guusha waxay gaareen iyadoo Neymar daawada ahay maadaama ciyaaryahankan Brazilianka uu ganaax ku maqnaay. Paris Saint Germain waxay u tahay dabcan markii todobaad isku xigtay koobkan ku guuleysanaya French Super Cup. Guud ahaan waxay qaadeen tiro 9 jeer, laakiin haatan waxay jabiyeen rekordkii u yaalay kooxda Olympic Lyon oo 6 sano isku xigta qaadida Super Cup Faransiiska. Intii u dhaxaysay 2002 ilaa 2007, Paris Saint Germain ayaa haatan 7 sano isku xigta qaadida laga soo bilaabo 2013 ilaa iminka. Sanad kasta oo la ciyaaray French Super Cup-ka Paris ayaa qaado. Paris Saint Germain waxay dabcan kaga dhigantay si rasmi ah official ciyaartii ugu horeysay dheelan Neymar la'aantiisa koob muhiim inay gacanta ku dhigaan. Sidoo kale hadaan fiirino ciyaaraha la ciyaaray waxaa kamid ah kooxda Manchester United ayaa gool kulaad kaga balsa dhigeeda AC Milan ciyaar ka tirsan tartanka ICC Cup ee lagu ciyaaray Cardiff gudaha Wales. Kulankan xiisaha badnaa 2-2 ayuu kusoo ilaaday iyadoo United dabcan bandhig fiican ay ka sameeyeen qaar kamid ciyaartoyda waliba Paul Pogba iyo Romelu Lukaku wana ma aysan ciyaarin labadan xidig oo dabcan aad loo hadalhayo kooxdan isaga tegi doonaan. United ayaa dabcan waxaa hoggaanka u dhiibay Marcus Rashford, laakiin waxaa xigtay dabcan Milan inay ciyaarta la wareegtay markii Sousa iyo Sam Kostarej ay hoggaanka Milan u dhiibeen. Kadibna kooxda Manchester United xayaarta kusoo celiyay Jesse Lingard, rigoore ayaa loo baahday in lagu kala saaro labadan kooxood ama gulgulaad. Gulgulaadka ugu muhiimsanaa kooxda Manchester United waxaa u dhaliyay Daniel James saxiixooda cusub oo dabcan ka caawiyay inay ku dabaal degaan garoonka Cardiff ku yaala ee loo yaqaan Principality Stadium. Manchester United dabcan waxay ku idlaysteen pre-seasonka ciyaaraha saxiixtinimo iyagoo unbeaten ah. Ciyaaraha badankoodna way wada guuleysteen, kooxdana bandhigood aad ayuu u sarreeyaa, waxayna rabaan dabcan Premier League toddobaadka dambe ciyaaran iyagoo moralkooda aad iyo aad u dhisan yahay. Kooxda kubadda cagta Chelsea ayaga markaan fiirino safarkii ku aadeen Jarmalka barbardhac ayaa soo qaateen kulan ay wajahayeen Borussia Mönchengladbach oo lagu ciyaaray garoonka Borussia Park. Ciyaartaana lambaad waxay u ahayd kulan dhib badan markii loo eego in Chelsea 2 gool looga hormaray, laakiin qaybta labaad ciyaarta ayaa soo laabteen 2 gool kulaad oo kala duwan ay ka dhalsheen ciyaartoyda kale ee Toby Abraham iyo Ross Barkley. Chelsea akhbaarta wanaagsan waxay tahay ciyaarta dabcan ka soo muuqday in gool ay kaantay mar kale ciyaaryahankan Faransiiska dhaawac ayuu ka soo kabtay, waxayna kaga dhigantay toddobaadka dambe inuu isku diyaarin karo kulanka Manchester United ee la ciyaarayo oo safar yihiin Old Trafford tagi doonaan. Si lama saxiix cusub ee Chelsea, Christian Pulisic isagana wuxuu kamid ciyaartoyda kulankan ciyaarana bandhiga fiican sameeyeen. All in all waxaa la dhihi karaa lambaad kooxdiisii ciyaar adag ee lala dhirweyne kasoo kabteen. Kulankana dabcan wuxuu kusoo idlaaday 2-2. Chelsea waxay diyaar u yihiin toddobaadka dambe businesska rasmiga inay kooxda Manchester United wajahaan ee Premier League. Bal markaan aan toos tagnay arrimaha suuqa iyo waxyaabaha xiisaha badan, maxaa ka mid kooxda Barcelona ayaa markii ugu horeysay dalab rasmi ama official ka gudbin doonta Neymar Jr. sida shabakada goal.com ay ogaatay. Hore waxay u ahayd wax walba warbaahinta iyo qorta ay ahayd, laakiin markaan waxaa la sheegay in Barcelona ay diyaarinayso official dalab inay ka gudbiyaan oo Paris Saint Germain u gudbiyaan. Tan waxay ka dhigantay marka in ogaadeen Barcelona in la joogo xilligii ay gacanta kusoo dhigi lahaayeen Brazilian-kan oo 2017 2.22 milyan oo euro ay ka siiyeen kooxda Paris Saint Germain. Haddaba 27 jirkan Neymar ayaa si weyn uga qaltaaga dalabka rasmiga ee Barcelona soo diri doonaan. Warbaahinta goal.com ma aysan tafaasiil ka bixin dalabka rasmiga ee Barcelona gudbinaya, mise lacag ayaa dul taala ama ciyaartoy ayaa heshiiskan qayb ka noqon doonta marnaba dabcan lama shaacin, laakiin waxaa la sugi doonaa dalabka rasmiga ee Barcelona gudbinayaan iyo dabcan waxa uu noqon doono iyadoo la ogaan doono. Dhinaca kale markaan fiirino waxyaabaha kale ee jira, waxaa kamid a macalin kooxda Chelsea Frank Lampard wuxuu yiraahday Mason Mount waa wiil aad iyo aad u bandhig fiican, sida darteed wuxuu ka dhawaajiyay toddobaadka dambe ciyaartay Old Trafford kula ciyaaraya Manchester United ee Premier League ka tirsan kadib markii bandhig heer sare uu ka sameeyay kulankii ka dhacay Borussia Park ciyaartii Chelsea iyo Mönchengladbach 2-2 kusoo idlaatay. Macalin Lampard wuxuu yiraahday waa 20 jir Mason Mount, laakiin bandhigga uu sameynayo awgeed waxay ka dhigan tahay inaan ku qasbanay Janis Kowad inaan siiyo. Sidoo kale wuxuu yiraahday waxaa haatan ii muuqatay inuu kalsooni dhammaystiran helay, la yaabna ma noqon doonto toddobaadka dambe haddii kooxda Kowad uu kasoo mid noqdo Mason Mount kulanka aan Manchester United la ciyaareyno. Kooxda kubadda cagta Inter Milan ayaa haatan la sheegay dalab kale oo cusub inay dhigooda Manchester United u gudbinayaan. Dalabkan waa 70 milyan oo euro ay ku doonayaan Romelu Lukaku, 20 milyan gadaal ayay ka bixin doonaan. Waxay ku bixin doonaan habka loo yaqaan waxyaabaha bandhiga ciyaartoyda ay sameeyaan iyo guulaha ay kooxda la gaaraan. Dalab kaleeto adag ayay Inter diyaarinayaan. Inter waxay rabaan Juventus u jeedaan inay ku garaacaan saxiixa Lukaku kadib markii qaabkii Lukaku ku adlaa Juventus uu hakad galay, iyadoo Paulo Dybala aan weli war laga haynin. Sidaa darteed Manchester United waxaa macquul Lukaku inay isdhaafsiyaan oo ay 70 milyan oo euro Inter Milan ka aqbalaan sida ay laadeen kalshi Mercato, 20 milyan ee gadaal ka sugtaan.
dhinaca kale yuventus akhbaarta ugu weyn oo soo yeedhaysa waxay tahay hogaamiyahooda kabtanku waa Giorgio Jallina ayaa dhaawac ka soo kabtay. Jallina ayaa tababarka ugu horeeya yuventus ka soo muuqday in muddo sabdiga tababarka ay sameeyaan gelinka hore. Ciyaaryahanka rugcadaag ee qayb ma uusan ka ahayn safarka yuventus ay ku aadan dhinacaasi bariga fog ee aasiya kadib markii dhaawac uu qaba awgeed uu kooxda kaga maqnaaday waxaan diyaar u ah inuu ciyaaro kulanka ugu dambeeya ICC kaabka ee kooxda yuventus la ciyaar doonta naadiga Atletico Madrid. dabcan todobaadkan gudihiisa la ciyaari doono soo laabashada Jallini waxay ka dhigantay ciyaartooyda kale ee Daniel Rugani, Leonardo Bonucci, sidoo kale Mareja Demiral iyo Matias Zelaid dhammaantood inay heegan geli doonaan sababtoo ah kan waa hogaamiye oo booskiisa kooxda cidisha kama gelin karto. dhinaca kale haddaan fiirino saxiixyada rasmiga ah ee suuqa ka dhacay waxaa ka mid ah ciyaaryahanka rugcadaaga kooxda Atletico Madrid iska fasaxday Juan Varane ayaa la sheegay markaan si rasmi ah ugu biiray kooxda kubadda cagta ee Brazilianka ee lagu magacaabo San Paulo. tan waxay noqonaysaa marka Juan Varane lagama filan inuu qaarad Yurub ka tilaabi doono oo Koonfur Ameerika aadi doono markaan San Paulo ayuu ku biiray Juan Varane. waa akhbaar kaleeto aad iyo aad u wanaagsan. kan waa mid ka mid ah ciyaartooyda ugu wanaagsan Isbaanishka aan la buunbuunin in muddo ayuu kooxda Atletico Madrid u ciyaaray. kooxda Isbaanishka waqti fiican ayuu la qaatay. waxaa la soo gaaray dhawaan xilliga Atletico Madrid macsalaameyn lahay wuxuuna ka tagay xilli ciyaareedkii dhawaan soo ilaaday isagoo u ciyaaray 355 kulan sidoo kalena 7 koob oo kala duwan ayuu kula guuleystay. markaan kooxda San Paulo ayuu ku biiray dhinacaas iyo Koonfur Ameerika ayuu aaday Juan Varane. kooxda kubadda cagta Real Madrid ayaa la ogaaday warbixin rasmi ah majalada Marca soo saartay in muddo 12 sano kadib ciyaartooyda tirada ahaan ugu yar Isbaanishka ebed inay kooxdan haatan heystaan. kooxda Los Blancos waxaa lagu yaqaanaa caadiyan Isbaanish fara badan inay joogaan laakiin haatan Isbaanishka aad iyo aad ugu yar yihiin. weliba waxaa leeyahay muddo 12 sano kadib waa tirada Isbaanishka ugu yar ee mashruuc ahaan lix ciyaareed kasoo muuqdaan kooxda lagu magacaabo Malkiga ama Los Blancos. ciyaartooyda haatan kooxda kubadda cagta Real Madrid joogto kuwooda ugu muhiimsan ee hogaamiyaha waa Sergio Ramos laakiin marka laga hadlayo Isbaanish balayriska kooxda soo kabciyeen dhawaanahan badabcan kooxda baaqi kuma ahan. Dani Carvajal ayaa u muuqda mid kooxda baaqi ku ah si labada Nacho Fernandesna uu joogaa laakiin intooda badan ciyaartooydii kooxda ay soo saareen Isbaanishka gabi ahaanba way isaga tageen. Zidane kooxdiisa kama wa fikirayo qorshaha ee Marca ka hadlayaan ee dabcan ku aadan Isbaanish la soo badiyay ee Zidane wuxuu ka fikirayaa kaliya siduu kooxdan xal ugu heli lahay. ciyaareedkan 2019-2020 Real Madrid waxaa u diiwaan gashan oo kaliya 8 ciyaaryahan oo Isbaanish inay joogaan waana tirada ugu yar ee Isbaanish muddo 12 sano kooxdan iskuwaarkeeda koowaad aan loo diiwaan geliyo. weliba xagaagan waxay Real Madrid diran ciyaartooyda Isbaanishka ay ka mid yihiin Falejo, Regilliam iyo Dani Ceballos kuwaas oo dhammaantood dabcan la diray oo amaah lagu fasaxay. sidoo kale ciyaaryahanka Marcos Llorente asigana waa la iibiyey taasi oo aad iyo aad u yaraas tira ahaan marka ciyaartooyda Isbaanishka ee garoonka Santiago Bernabeu ku sugan. kooxda kubadda cagta Manchester United ayaa la sheegay gabi ahaanba inay iska dhaafeen Mario Mandzukic. United ayaa beeniyay wararka sheegaya Mandzukic inay qaadanayaan. waxaa jira warar ee warbaahin Talyaaniga qorayaan oo ku aadan in Mario Mandzukic uu aadan garoonka Old Trafford balse Manchester United gabi ahaanba warkaas way beeniyeen sida Manchester Evening News ay soo daabacayso. United kaliya waxay diiradda saaraysaa sidii Lukaku iyo Diabala isku dhaafsan lahaa haddii qorshahaas uu fashilmana dabcan United tallaabooyin kale ay qaadi doontaa laakiin qorshaha Manchester United uguma jirto ciyaaryahanka Mario Mandzukic oo 33 jir ah inay gacanta ku soo dhigaan maadaama macalinka Ole Gunnar Solskjaer uu ka dhawaajiyay in stylekiisa uu ku habboonan ama nidaamka kubadda uu ciyaaro uusan ku habboonayn. Manchester City ayaa qarka u saaran inay ku dhawaaqday gacanta ku soo dhigan Jadon Sancho kadib markii Juventus ay ka akhbashay 35 milyan oo euro oo la raacsiiyay Danilo right back ama daafacan garabka midiga ee Portuguese-ka. waxaa la rajeynayaa dabcan si rasmi ah inuu noqon doono ciyaaryahan City ka tirsan laga bilaabo Isniinta. Gazzetta dello Sport qoraal ka tirsan lagu magacaabo Nicola Shearer wuxuu ka dhawaajiyay in Man City laga aqbalay kooxda kubadda cagta Juventus dalabkii uu gudbiyeen labada kooxoodna agreement ay wada gaareen. Danilana wuxuu noqon doonaa ciyaaryahan ka tirsan Juventus ama Juve u safro marka uu ka qayb qaato tartanka Community Shield oo ay xadda ciyaari doona kooxda kubadda cagta Manchester City. Pep Guardiola waxa la dhihi karaa mid ka mid ah ciyaartooyda in muddo badan goob ugu jiray ayuu gacanta ku soo dhigay maadaama uu helay Jadon Sancho oo 28 jir oo garabka midig ka ciyaara. Arsenal ayaa ugu dambeyntii diidma kala kulanta dhiggeeda Juventus kadib markii ay weydiisteen maalmo ka hor sidii Daniel Rugani amaah lagu siin lahay. Dasan ayaa baahisay in Juventus ay u soo jawaab celisay kooxda kubadda cagta Gunnerska oo dalbatay 2 sano amaah in lagu siiyo ciyaaryahankan Talyaaniga tayada wanaagsan sidoo kale tan ay soo barbaarin doonaan. wuxuu rajeynayaa macallin Unai Emery in dalabkooda laga soo jawaab celin karo laakiin marwada duqda gabi ahaanba way ku gacan saareen. waxaana loo sheegay ama lagu wargeliyay kooxda kubadda cagta Arsenal in 25 jirkan tayada wanaagsan uu kooxda Juventus qorsheeda qayb ka noqon doono. weliba macallin Sarri ayaa rabay inuu ciyaaryahankan joogto u ciyaarsiiyo waxaana dabcan la joogaa xilligii Daniel Rugani uu qaadan lahaa mas-uuliyadda kooxda Juventus daaficeeda ee lama jooga xilligii amaah lagu diri lahaa. sidaas ayaa Gunnerska lagu wargeliyay. Gilka Paulo Dybala ayaa dib ugu soo laabtay magaalada Torino kadib markii uu
goleyaasha kooxda kubadda cagta Manchester United wada hadal ku soo ilaada fashil sababtoo ah Paulo Dybala wakiilkiisa ayaa la sheegay inuu la kulmay ama uu wada hadal la galay Edward Wood waxaan la isku fahmay waa ciyaaryahanka mushaaraadka u dalbado 300,000 oo pound sida darteed wakiilka Dybala wuxuu ku soo laabtay magaalada Torino sida La Repubblica ay soo daabacayso waxaan la rajaynayaa Anton oo wakiilka Dybala ay sidoo kale Paulo Dybala inay wada fariisan doonaan sidoo kale tan ay qaadan doonaan go'aan xasaasi ah oo ku aadan ma waxaan aadnaa Manchester United oo ma ka tanaasulnaa lacagaha mushaarka walida aan dalbanayno mise koox kale raasanaa mise Juve ayaan sii joognaa balse waxay leeyihiin Talyaaniga suurtagal maaha Dybala inuu Juventus sii joogo maadaama ciyaaryahankan Juve ay ku wargeliyeen si xuk ku dhahan ama qasab ku dhahan in Turin looga diri doono. Tababaraha kooxda Inter Milan Antonio Conte ayaa ku dhawaaqay ciyaartoyda uu kala hortagi doono naadiga Spurs kulanka ugu dambeeya tartanka ICC Cup oo xadda la ciyaari doona kooxda Spurs. Haddaba Inter liiska ay ku dhawaaqday waxaa laga wadaa ciyaartoyda kale ee Godin, Lautaro Martinez, Vecino, Asamoah iyo Lazaro. Dhammaan ciyaartoydaas liiska way soo geli waayeen qaarkoodna waxay ku maqan yihiin dhaawacyo, qaarkoodna dabcan waxay ku jiraan daal ama xilligii fasaxa nasiinada ayay ka soo laabteen. Sidaa darteed macalin Antonio Conte ciyaartoyda uu magacaawday oo kulanka ka qayb qaadan doona waxaa ka mid ah goolhayaasha Samir Handanovic, Badeli iyo Berni, daafaca ayda waa Diverge Screen ya Ronaldo Gia di Ambrosi Dalberti Di Marco i Birola qadka dhex wuxuu soo xushay Brozovic Sensi Borja Valero Joy Maria Gaglardino Candreva Aguma i Brella weerarkan waa Politano Perisic Longo Esposito i Buscas ayaa soo xushay waana dabcan arin muujinaysa in Inter ciyaartoy muhiim ay kooxdan ka maqan yihiin dhaawacyo kala duwan iyo daroofo kala duwan ay ku maqnaan doonaan guud ahaan barnaamijkeena ayaa caawi ciyaara maxaa ka cusub intaas ayaan ku soo dhalinnaa daawadaasha qiimaha badan hadii aad tahay saaxiib nagu cusub fadlan channel-kayga subscribe sar like share comment ka umarno. Assalamu alaikum warahmatullahi.